assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad cabdi muuse maxaayir idhaha waxaan halkan usoo istaagay waxaan rabaa inaan kugu mahadnaqo ka qeyb qaadashada caawinta dadka dhabaaraha ku dhaceen dadkan dhibaatada abaaraha ku dhaceen waxaa weeyaan dad soo wada qaxay guryahooda kasoo tegay ma aha wax hal maalin iyo labo maalmood ku baahi beeli karo waxay noqonaysaa qabtirkooda waxay noqonaysaa in muddo ay qaadato dejintooda waxay qaadanaysaa inay muddo qaadato caafimaadkooda iyo taabasheyntooda waxay noqonaysaa inay muddo qaadato marka waxaan rabaa inaan dadka walaalahayl ula sheergareeyo aan rabaa inaan rabo inaan weydiisto maadaama fitrada lagu jiro fitradaada ma ku caawin kartaa dadkan walaalahan dhibaataysan cunno ma ku gedi karnaa oo bariis baas bur sokor iyo saliid saliidaha ahaato mid gasaca ku jirto si caaga marka la qaado uusan macnaha dhibaato usoo gaarin ama waxba gaarin burka ha ahaato burka weyn ha ahaato ilaa 20 kiilo ahaado sokorta ahaato sokorta weyn 20 kiilo ahaato bariiska ahaado bariiska 20 kiilo ahaato intaas markaan isku darno oo aan ku shubno baakad waxay celinaysaa qoys dhan oo walaalo dhibaataysan muddo celinaysaa waxay ka qiimo badan tahay $100 la siiyo waxay ka qiimo badan tahay cunno macnaha ii sheeg nafaqo ayagu haystaan intaas waxaa u raacsiinaysaa caanaha niidaha weynka u raacsiinaysaa caanaha niidahaasna waxaa u cabi kara walaalahan dhibaataysan marka fikraddaas markaan fiirino waxay noqotay fikrad aal nasiib wanaag ah maanta maadaama uu konteynarka baxay waxaan go-aansanno oo kale inaan ku noqono wadanka soomaaliya oon qaadno dhaqaatiir dhaqaatiirtaas oo isleena wax weyna ka bedeli karaan dadkan dhibaataysan marka haddaad munasabada joogtid waxaan jecelnahay cuntada intaad soo iibisid oo aada noogu keentid kaarameel oo aada noogu keentid dukaanka faysal waxaan rabaa faysal inaan ugu mahadnaqo oon dhaho walaalkay faysal waad mahadsan tahay oo dukaankiisa oo aada dukaan ku yaallo leeg iyo belesbury ku yaallo ee magaalada minneapolis wuxuuna kasoo horjeedaa oo opposite ku yahay ama kasoo horjeedaa wallgreenka caanaha magaalada aan ku adeegano waa geyn kartaan raashinkaas waxaa kaloo geyn kartaan raashinkaas suuqa kaarameel gudihiisaad geyn kartaan cid alle ciddii doontaad u dhiibi kartaa oo kaa hor yimaado especial waxaad u dhiibi kartaa dukaamanka oo kaarameel oo dhan loo dhiibaa dhihi kartaa roble ama maxay ha loo dhiibaa dhihi kartaa haddaad dibadda jirtid waxaa nagula soo xiriiri kartaa websitekeena waxaa nagula soo xiriiri kartaa taleefankeena oo hoosta ku qoran dhammaan magaceenno saddexan oo kaamil inoo ku qorayna cabdicasiis maxay oo magacii oo kaamil soo aada u aragtid inaa qof hadda wax usoo diri kartid inaa usoo dirtid ama roobla ha ahaado roobla magaciisa saddexan ama ha ahaado intanala shaqeyso dhan magacyadooda saddexan iyo taleefankooda marka numberkaas markaad qabsatid ayaa wax usoo diri kartaa dadka dibadaha jooga taasaan ka codsanaynaa waxaan rabaa inaan umahad celiyo walaalahay kansas joogo waxaan rabaa inaan umahad celiyo walaalahay ohio joogo waxaan rabaa inaan umahad celiyo walaalahay joogo texas houston waxaan rabaa dadkaas inaan umahad celiyo reasonka sababtoo ah waxay go-aansadeen inay container diraan haddii aad tahay jaaliyad fiican oo isku dubaridan oo aada iibsan kartiin container oo aada cuntada ku shubi kartaan waa ila soo xiriiri kartaan waa idin caawinaynaa sidii loo diri lahaa iyo logisticka iyo informationka dhan aan idinka caawinaynaa london deganaaw sweden deganaaw meel kasta deganaaw waxaad samayn kartaa lacagta kaashka aad direyso maanta raashin aad ku iibin karta ama lacagta fitrada aad iibanayso waxaad ku iibsan kartaa raashin raashinkaasaad box gelin kartid boxkaas anaga aan macnaha kaga qaadanayno adigu isoo tababshaysay fikraddaas waa fikrad oo idinkoo dhan ku jirto oo aad rabtiin inaad raashin dirtaan marka saas darteed waxaan jeclaan lahay inaad nambaradan hoos ku qoran aada la xiriirtaan waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo oon dhammaan dadkii hore ee ka qeyb qaatay konteynarka la diray waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dhaqaatiirta baxayso hadda waxaan rabaa inaan umahad celiyo nursinka hadda baxaayo waxaan rabaa inaan umahad celiyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya oo raba inay soo xiriiraan haddii aad tahay dhakhtar haddii aad tahay nurses haddii aad tahay qof raba inuu waddanka ku noqdo fadlan nala soo xiriir waqtigaada qaaliga haddaa rati inaad siisid walaalaha fadlan nala soo xiriir numberkeenu waa kaasa websitekeenu waa kaas commentan waa soo diri kartaa waa mahadsantihiin ramadaan wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu